inta wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoysku oo toddobaadkiiba laba jeeraad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka todobaadkan waxaan kaga hadli doonaa dhaqan soo jireen ah oo aad imika moodo in isbeddel yari ku yimid, waana hawl maalmeedka shaqada hoose ee guriga oo inta badan u calaamadsan una xilsaaran yihiin haweenku. Waxaa qoys kasta ka awow lagu soo barbaaray in shaqada gurigu tahay mid u gaara haweenka, sida dheri karinta, cunto diyaarinta, dharmeerka, iyo hawl kasta oo ah shaqada guriga ay hayaan amaba ay qabtaan hooyada guriga iyo hablaha ay dhashay qoys kasta. Inta badan waxaa dhagaha ku soo dhaca markasta shaqada guriga waxaa loogu talagalay haweenka ee wiilasha amaba inamada hawdirna shaqada. Waa dabarka ugu weyn ee wiilasha ka hortaagan inay hooyadood amaba walaashood caawiyaan iyagoo awooda, una arkaya in lagu caayayo oo ay ceeb tahay. Haddase beddelkeeda waxaa jira qoysas aan dhalin wax gabadh ah oo caawisa hooyada, oo wiilashu amaba wiilka ay dhashay hooyadu uu u buuxiyo kaalintii aynantu ku lahayd hooyada ee ah inay caawiso. Kuma badna inta badan in hawsha maalin kasta taagan ragu qayb weyn oo la xaalla ka qaataan, laakiin waxaa jira in muddooyinka dambe loo arko in lays caawiyo ay qayb ka tahay jiritaanka qoyska wanaagsan. Haddaba waa sidee aragtida ay qabaan ragga ku nool magaalada Hargeysa in xaasaska la caawiyo amaba hooyooyinka la caawiyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdicasiis Ismaaciil Xasan. Nolol maalmeedkayga haddaan kaaga sheekeeyo, anu subaxi markaan kaco 5 subaxnimo waan kacaa, salaada subax baan tukadaa, salaada subax markaan kasoo baxo waxaan ka qayb qaataa diyaarinta caruurtayda iskuulka. Caruurtaan u maydha waan diyaar gareeyaa, waan la qura islaantan la quraaciyaa, waan u labisaa, baskan saaraa. Intaa markaan qabto ayaa waxaan u diyaar garoobaa, diyaar garoobay shaqadayda, inaan shaqadaydana u diyaar garoobo. Duhurka markaan shaqada ka baxo ee guriga ku noqdana waxaan ka qayb qaataa haddana mar labaad caruurtii iskuulkii kasoo noqotay, inaan dela islaantii la caawiyo ama qadaysiintoodii ha noqoto ama hawshoodii kale ha noqoto. Marka hawsha guriga boqolkiiba 50 ayaan la qabtaa xaajeedda guriga. Dadka u arkaya ama u fahamsan in ay ceeb tahay in guriga gabadha lagala shaqeeyo, arrintaasi waxa weeyaan arrin diiniyana ceeb ku ah in dadku ay raacaan talada diinta raacaan ama dhaqamaadkooda wax laga bedelo dhaqankii hore la odhan jiray ninku ma aha inuu ama shaqeeyo ama inanka. Hablihiina waa laga shaqaysiinayaa gurigoo ka shaqaynayaan, inankiina waxa la odhanayaa isagu waa inaan ama balcadaha loo maydho ama cuntadaha loo diyaariyo, inanka yaan shaqo loo dirin. Marka inanku markuu yaryahay waxa qurux badan in shaqada la baro oo la baro inuu gurigii kala shaqeeyo, hooyadii gurigii kala shaqeeyo, hablahoodii la shaqeeyo, dee ayaa qurux badan. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa dhaqanka hore ee Soomaalidu aaminsanayd in dumarka oo keliya shaqada guriga leeyihiin in wax laga bedelo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Geerjire, waxaan ahay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee dowladda hoose magaalada Hargeysa. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiima. Say la wada socono, hooyadu waxay qoyska ka tahay tiir muhiima oo dhexdhexaada. Hawlo badan bay ka haysaa, maadaama hawlo badan ka hayso in la caawiyo oo maaragtay shaqo. Anoo magacaygu ku bilaabay, magacaygu waa Cabdikariim Cabdilaahi Ismaaciil. Fikirka haddaan ka dhiibto fikir ahaan, waxaan qabaa dhaqan bayn leenahay inagoo ah in bulshadeennu ay dumarku u xil saaran yihiin xagga jikada amba cuntada amba weelkii oo kale iyo muxuu ahay dharkii oo kale shaqada guriga oo dhan nimankuna ay u xil saaran yihiin wixii dibadda. Haddii la iscaawinayna waa halkeeda, laakiin anu waxaan qabaa haddii gabadhii la caawiyo inayna dhib ahayn dhaqanka iska bedelo. Waana fikirkayga, balse waa lagula yaabayaaba haddii adigu aad gabadhaado kale la shaqayso oo tiraahdid gabadhaydan caawiyaa dee way ku caayeenba Soomaalidu, laakiin dhaqanka in bedelna odhana. bismillaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Haddaan ku bilaabo, marka hore magacayga sharma xashuba laydhaa oo loo garan ogyahay injineer sharma. Laba aragtiyood oo runtii aad u kala durugsan baad i weydiisay. anigu waxaan qabaa in hawsha guriga ama hawlmaalmeedka guriga in ninka iyo reerkiisu iscaawiyaan taasi waxa weeye waa sunnadii rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Rasuulkuna wuxuu ahaa laxdiisay sagaalisan jiray, surwaalkiisa ama maradiisa uu tolo jiray. waxa uu sidoo kale
laga sameyn jiray sawjaadkiisa uu caawin jiray marka inagu maadaama dad muslimiin aynu nahay mar walba waxayna hagayaa diinteena islaamka inkastoo dhaqankeena soomaaligu yahay dhaqan sida badan xagga dumarka shaqada guriga ku yara adkeeya laakiin anigu waxaan taabacsanayo inay yidsanay boqolkiiba boqol in la caawiyo dumarka oo shaqada guriga laga caawiyo oo shaqada wax weeye dibadda laga caawiyo ayaan aaminsanahay taasina waxay keenaysaa oon xiriirka iyo wanaagga labada lamaane u dhexeeya inuu sii awoodaysto marba mar kasii dambeysa inuu jacayl badan iyo maxabo badanna dhexdhigo wax weeye lamaanaha kuwada nool wax weeye guriga sida aad qabto waxaa jirta mid kasoo horjeeda soomaalidu u badan yihiin oo ninka haddiiba guriga ka shaqeeya la odhanayo ama dheri karyaranaya waa qorqode ilmaha wiilka ah haddii la shaqada loo dira laydhaahdo ha qaban in adugu inan baa tahay oo lagu barbaariyo bal taa ka waran ka soo horjeeda tanaad qabto adugu sada aragtaa walaahi aragtidaasi waa aragti soo jireena oo dadkeenu ay kusoo dhaqmayeen tan iyo muddo hore taasi waxay keenaysaa dib u dhac fara badan inuu hablihii ku yimaada xaggii waxbarashada xaggii waxa weeye maskixiyan aqoon ahaan iyo bulsho ahaanba marka haddaynu doonayno in bulshadu ay noqoto bulsho balance oo dhammaystiran oo labkii dhadiguba xagga guriga iyo xagga tacliinta iyo xagga aqoonta iyo xagga fikirka waa iska mid ka noqdaan waa inaan markasta awoodaynaa dumarka waa inaynan culays fara badan saarin waxa weeye dumarkii marka aragtida hore waa aragti runtii dadkeenu ay aaminsan yihiin boqolkiiba sideed baan odhan karaa laakiin waa aragti iminka tadriijiyan aada moodaysa dadku inay ka tanaasulayaan ay soo ogaanayaan gabadhu inay bulsho tahay waayo haddii inanta loo diro tusaale ahaan oo kale shaqada guriga keligeed iyadoo ay la nool yihiin shan afar ama saddex kuray oo kale taasi waxay keenaysaa dib u dhac xagga waxbarashada ah oo iyadu yaanay iskuulka tegin taasi waxay keenaysaa sidoo kale inay diyaariso dharkoodii raashinkoodii iyo nadaafadii gurigaba iyaguna aanay waxba qabanin marka waxa weeye dhaqankaasi dhaqan iminka runtii waxa weeye inagu badnaa markii hore ayuu ahaa iminkana tadriijiyan waa laga soo baxaya dadkuna way la qabsanayaan wallaahi hortanuu shaqsi baanay magaa iska waramo waxaa ninku inuu gabadha la qabto shaqada guriga waa waajaa waa yeelo asxaabtii ay soo jirtay nin maxaadba ula shaqayn jiray dumarkiisa ula shaqayn jiray wuxuu soo guri jiray xaabada ula shaqayn jiray marka waxyaaba badan oo ninku gabadha reerka guriga u qaban karaa jiraa marka waa waajib inuu ninku gabadha ula shaqeeyo xaaskiisa uu guriga kala shaqeeyo wax la qabto waa waajib inta la yidhaahdo iyadoo waa gabadhii guriga ku filanta guriga joogta ayaanaan suuqan gelayaa ma aha waa inuu ninku gabadha reerka wax la qabtaa ula shaqeeyaa wax u soo qabtaa waa diil asxaabti ba jirtay waayo bismillaahi raxmaani raxiim waan dhowahay karaan saciid yiri oo mahadsan tahay magacaygu waxa weeyaan khaalid cabdiraxmaan muuse haddii aan ka hadlo su-aashaadi weydiisee ah horta anigu karaya ahaanteeda waxaan aaminsanahay qoysku inuu isku duubnaado oo uu maaragtay aanu deeta faraaruq jirin maadaama aynu inagu sadaynu soomaali nahay dhaqankii diintana waynu ka tagnay oo dhaqan adag baynu qaadano ah karbaasha dumarka dhaqankan horta aada baan uga soo horjeedaa maadaama research aan xoogaa sameeyey sanooyinka dambe aan u arko baan arkay inay rag yihiin kuwii hore dhaamaan dhinaca naxariisashada dumarka oo kale marka waxaanu raygaga qabaa in lala qabto markaanu ninku shaqo lahayn dabadda ah inuu gurigiisa joogo ragu shaah iyo sheekay u baxaan intaba xaaskiisu dee ka helaya waa inuu shaahina iyaduu diyaarisa ula jooga ula sheekayso xabiibkeeni mustafa calayhi salaatu wasalaam ayaa markii aanu hawlhayn khamiiskiisu lahaabuu meydhan jiray labadiisii go ayuu meydhan jiray guriga markuu joogo wuxuu doonayo isugu qabsan jiray dee gabadha in la dhibo ma qurux badna in shaqada lala qabto anu waxaaban jeclaan lexta in laga daayo dumarka loo qabanayo oo ninku markuu shaqadiisa soo dhameysa maalintii inuu gabadhiisa caawiyo uu gurigiisa joogo uu la qabto intay kan haysa kan kale isagu qabto marka laga yimaado aragtida ay qabaan raggu oo ah in lays caawiyo marka ay hawli taallo guriga oo aynay keli ku noqonin haweenku waxaa jira haween iyagu qaba haddii shaqada guriga uu la qaban lahaa ninkeedu ama basaygeedu u aragta in lagu caayayo taasina ay tahay sharafteeda iyo ta ninkeeda inay ku ilaaliso in ay iyadu dhabarka u ridato hawl kasta oo ah ta guriga sidoo kale waxaa jira haween iyagu dhib aanu arkin in lays caawiyo soona dhaweeyey ninku uu xaaskiisa la qabto shaqada guriga anigu waxaan u arkaa inay dumarku shaqaystaan oy gurigooda ka shaqaystaan ragguna dibadda uga soo shaqeeyaan dee berigii hore waxaa la aaminsanaan jiray ninka guriga kala shaqeeya gabadha inuu ahaa qorqode laakiin iminka malaha dee diiniyan baa la fahmo waxaa la leeyahay
ninku gabadha kala shaqeeyo guriga haduu caawinayo way iska caadi laakiin anigu waxaan jecelay inuu dibadiisa ka soo shaqeeyo gabadhana gurigeeda yaruuteeda ka adkaad waxaan u aaysanahay inuu ninku gabadhiisa caawiyo way fiican tahay inteenoo banaysiin xaaskiisa caawiyo oo aan dibadda hoga caawiyo gudaha ka caawiyo gargaar u fura xaaskiisa laakiin anigu mid bay aaysanahay ninku haduu gabadhiisa caawiyo oo taa kuleeyo in la isku caayo la yiraahdo heblaaya ninka waa doonsataa waxba u diraataa ay halka dhalinyar ka timaado laakiin way banaantay nas caawiya taasoo inagu dhaqan ahaan inuu aaysanahay inuu ninkuna wixii dibidda uu soo qabta hawlahayd gabadhna guriga ay ka shaqeyso inagu dhaqan ahaan inuu aaminay aanu tan diintaba ka tagnay iyo xaq la isku leeyahayba haddana waxaan ku leeyahay aad bay qurux badan tahay diinta way banaysay ninku gabadha caawiyo nolol maamulka guriga horta waa iska caadi laba qof guriga hadday wax ka wada qabtaan murjata ahaan guriga gabadhu haddii day ka shaqiyadaa leh hawshana iyaday u taala laakiin haddii ninku uu caawiyo wax mushkilad anigu ma arko waayo bukaan baa iman karaa waxa iman karaa umul baa iman kartaa marka ninku haduu gurigiisa ka shaqisto wax ceeb ah oo dhibaata oo meesha taala ma jirto labadii shaqsi waa inay gurigii iyaduna shaqadii dushuu leeyahay iyadoo guriga dhegeystayaal intaasi waxaynu ugu dhambaynaa barnaamijka arrimaha qoyska ee toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay shaqada hoose ee guriga ee hawl maalmeedka maalin kasta raggu qayb ma ka noqon karaan inay ka caawiyaan xaasaskooda amaba wiilashu ma ka caawin karaan hooyooyinkood shaqada guriga intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono waa tibintii soo diyaarintii iyo farsamadii anigu ah ikraan siciid diiriye oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo